wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland mudane Umar Cali Cabdullaahi ayaa maanta waxa uu ku wareejiyay guddida ka hortagga xanuunka coronavirus ee gobolka Togdheer deeq raashin iyo sidoo kale daawooyin kala duwan taas oo guddida heer qaran ee xanuunka coronavirus ay ugu talagashay gobolka Togdheer wasiirka ugu horrintii halkaasii ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay deeqdan raashinka iyo daawooyinkan oo loogu talagalay dadka danyarta ee gobolka Togdheer iyo ka hortagga xanuunka intaba jeedada kanana mid ka waxa ugu horeeya kuurgalka habsami socodka hawlaha gobol iyo degmo iyo heerarka ka hooseeya ee xarunka lagu hawlgelayo wax laga qabanayo kulamaanu la yeelanay guddiyada kala duwan waxaan aad iyo aad ugu qanacsanahay kuna faraxsanahay in aan ogaano qorshayaasha uu yaalay waxa u fulay waxaanu ka sheekaysanay wixii qabyaaya sida annaga inta lagu leeyahay wax uga qaban lahayn saad ogtiin xanuunkani wuxuu leeyahay saameyn dhaqaale saameynta dhaqaalena talagal baa jiray xukuumaddu ugu talagashay in dadka muxuu ahaa saboolka xanuunkani saameynayo in waxa weeye gacan laga geysto imiga dalka wax ka bilaabmay raashin qaybin waxaa loogu horreysiiyey lixda magaalo caasimadaha gobollada halkan maanta waxaan wareejinayaa waa 6,000 oo qoys oo 5,000 oo kamid lagu qaybin doono gudaha magaalada Burco iyo 1,000 lagu qaybin doono magaalada Oodweyne guddida gobolka qaybintaa waxay isticmaaleen qorshihii qaran ee guddida qaran soo sameysay isticmaaleen oo ahayd in ciddii sida tooska ah uu saameeyey xanuunkani ama ha noqdaan macalimiintii iskuullada ama ha noqdaan kuwii malcaamadaha ama ha noqdaan dadkii jilicsanaa in loo qaybiyo waana ognahay baahidu way ballaaran tahay laakiin hadba intii la gaari karay in la gaaro oo la gaarsiiyo waxa kale oo halkan wadnaa ood arkaysaan qalab dawo iyo isugu jira agab caafimaad oo loogu talagalay in ilaa 90 MCH ee degmooyinka gobolkan ka kooban yahay la gaarsiiyo si shaqaalaha caafimaadka loo ilaaliyo naftooda iyaguna u badbaadiyaan dadka kale adeega caafimaadka u imanaya xarumaha waxaan ugu talagalay bisha June intay tahayba inay isticmaalaan qalabka waxa la socdo kale qalab loogu talagalay in cusbitaalada lagaga hawlgalo waxa kaloo ballan qaadayna in wax kolba wixii qaranka u yimaada qayb waxa gobolkan uu leeyahay iyo gobolada kaleba in la geeyo oo waxa weeyaan dad si xanuunka loogu hawlgalo qodobka in raacaynta waxa weeye cabashaa jirta ogsajiinta cabasho maaha laakiin dee waa waxaan ognahay oo xanuunkan maadaama awoodeeniba uu ka badnaa baahi baa timiday waxaa loo baahdo kale in qalabkii wax lagu baareeyshay baarkii labadaana halkan waxaan ka ballan qaadayaa in waxa mashiinka ugu horreeya noo yimaaday ogsajiintaana inaanu gobolkan keeni doono mashiinka ugu horreeya ee baaritaanka gobolkan keeni doono geesta kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer maxamed cabdullaahi ibraahim nafaqo oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu kala wareegay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland deeqdan daawooyinka ee loogu talagalay ka hortagga xanuunka COVID-19 maanta halkan waxaanu kula wareegaynaa uu nagu wareejiyay wasiirku raashinkii 5,000 oo qoys oo guddiga heer qaran ay gobollada ugu talagaleen oo qaybteenna aynu ka helay gobolka Togdheer haddaan nahay magaalada Burco 5,000 oo qoys oo aad aragtaan iminka qaybtii ugu horreysay 1,000 ugu horreeyey intii kalena ay berri ima doonto haddii ilaahay idmo sidoo kale waxaanu kala wareegnay agab caafimaad iyo dawooyin iyagana loogu talagalay MCH-yada gobolka uu ka kooban yahay insha allahu tacaala biidnillahi alkaram sidaa wasiirku inoo sheegayna wixii kale aan tabaynana oo mashiinka ugu horreeyo iyo oxygen-tu iyaguna dhaqso ayay inuu ka iman doonaan hawlka madaala waali waa hogadii innaga waxaa laynoo ka baahan yahay wacyigelintii iyo wanaagii iyo maxay ahayd dhiirigelintii wa khaalid bakeele wararka fogaan aragga xorta ee Star TV Burco.